soo dhow channelkan taariikh tixraac wadatana ka kororso. Assalaamu calaykum. Fiidowgeennii hore waxa aynu kaga soo warrannay jawaabihii ay isweydaarsanayeen boqorka Baraawe iyo kabtankii Burtiqiiska ee Tristanta oo 16 markab la hortaagan kambalka badda ee Baraawe. Markii uu gaaray ergaygii jawaabta ka keenay kabtanka Tristanta, boqorka Baraawe iyo shaqaalihiisaba wuxuu ka hor akhriyay jawaabtii Tristanta. Yaab iyo anfariir ayay arrintaasi ku keentay iyo dood dheer oo ka dhalatay arrintan iyo waxa loogu jawaabi lahaa. Ugu dambeyn, boqorkii Baraawe ergaygii wuu diray isla markii horena jawaabta keenay. Jawaabtu waxay ahayd uu boqorku u sii dhiibay ergayga in uu aad uga cabanayay arrinta lacagta sanad kasta laga qaadayo, taas oo uu yidhi kama dhigna saaxiibtinimo aynu wada galno, waayo waxay tahay sabab aad dagaal ku keeni karto haddii la diido. Hase ahaatee, haddii aan laga fursanayn lacagtaasi sanadlaha ah in la bixiyo, waa in aad sugtaa muddo 3 maalmood ah si ay loogala tashado ganacsatada iyo waxgaradka magaalada Baraawe iyo deegaanada ku xeeran. Ergaygii jawaabtii waa qaaday, kabtankii Tristan daa kunhaana waa gaadhsiiyey. Se wuxuu ku jawaabay madaxii kabtanadu, shaqooyin kale ayaanu leenahay oo boqorkayguna soo faray, waqti aanu ku sii sugno maalmo badanna ma hayno. Haddiise uu jecel yahay boqorka Baraawe in heshiis la wada gaadho, waa in uu jawaabtiisa mar kaliya noo soo diraa oo aanu maalmo badan nagu xidhin. Haddiise uu taa fulin waayo, annaguna waxaan u fulin doonaa wixii nala soo faray. Ergaygu wuxuu isyidhi arrinta boqorka Baraawe uu ku soo faray xaqiiji. Kabtankii Tristanta ayuu ku codsaday in waqti la siiyo reer Baraawe, isaga oo ku dhawaaqaya ereyga sayidkayga boqorka Baraawe, waa in siduu u bixiyo lacagta in la siiyaa maalmo iyo waqti. Si warcad looga keeno boqorka Baraawe iyo dhammaan madaxda la joogta magaalada Baraawe, kabtanku wuxuu siiyey maalin. Waxaanu yidhi, haddii aanu wax jawaaba ah ka keenin intaanu shaacu madoobaanin, waxa aanu arkaynaa diidmo. Ergaygii wuu noqday, xeebtana uu gaadhay, jawaabtana wuxuu gaadhsiiyey boqorka Baraawe. Maalinkii xigtay, qorraxdu ay godka sii gelaysay, si toos ah ayuu ugu soo noqday madaxa kabtanada isaga oo sida jawaabtii boqorka, wuxuuna yidhi, boqorku wuxuu jeclaa in uu dhiibo lacagta sanadla ah, hase ahaatee ma awooda in uu qiyaaso lacagtaasi waxa ay noqonaysaa ama waxa la bixinayo isaga oo aan la kulmin muslimiinta codkooga laga maqlo dalka iyo sidoo kale ganacsatada. Sidaa awgeed wuxuu amray in shir la isugu yimaado. Jawaabtiisa ugu dambaysana wuxuu kuu soo diri doonaa markay go'aan arrintaas ka soo gaadhaan. Kadib madaxii kabtanada Tristan daa kunha wuxuu arkay in uu ninkan ergayga ah warkuun kala gudbinayo oo aanu keeni karin wax natiijo ah, se ay tahay oo keli ah meermeerin iyo been uu wado boqorka Baraawe. Kabtanku wuxuu amray in lagu xidho ergayga tiir, waayo arrinta keli ah ee wax lagu dhammayn karaa in ay tahay sidan ayuu arkayay, heshiisna lagu geli karo in ergayga la xidho oo laga hadal siiyo. Kabtanku wuxuu garanayay wadahadalka laftigiisu in uu ku soo dhammaan karayo uun diidmo iyo ogolaansho, waqti badanna aanu qaadanaynin. Waxaanu uga digay in aanu ka tallaabsan runta ee uu hadlo, waayo haddii uu been sheego wuxuu ku tuuri doonaa badda intuu qoorta kaga xidho xabad madfacah oo weyn. Argaga xayaa ku habsaday ergaygii, wuxuuna ka cabsooday in uu fuliyo madaxa kabtanku hanjabaadihiisa. Wuxuuna yidhi, sayidii, adigu hadda waxa aad joogtaa magaaladan horteeda, xeeligan haddii la gaadho waxaa ku soo dhici doonta dabaysha loo yaqaano fooraha, si kadis ahna meelahan uga timaada. Waa dabayl aad u daran oo wax burburisa haddii ay hadda soo dhacdana, markab keliya oo ku hadhaya ma jiro kuna badbaadaya.
boqorka baraawana sidaas ayuu ku meermeerinayaa isaga oo rajaynaya in ay soo dhacdo maalin uun. Kabtankii aad ayuu u argagaxay, waxaanu amar ku siiyey ciidankiisa in ay si wacan ula dhaqmaan ergeyga muslimka ah, wuxuuna bilaabay diyaar garow lagu weerari doono magaalada intaanu waagu dilaacin. Markii uu dhammaaday wadahadalkii u dhexeeyey madaxa kabtanada iyo ergeygii, madaxa kabtanadu wuxuu uga warramay kabtanadiisii wixii jiray, sidoo kale wuxuu u sheegay in ay ka go'an tahay in uu weeraro magaalada Baraawe intaanu waagu dilaacin maalinka labaad. Amarna wuxuu ku siiyey dhammaantood in ay u diyaar garoobaan oo ay yimaadaan markabkiisa waqtiga loo xadiday, iyaga oo wata huuliyada yaryar ee lagu gaadho xeeliga iyo xadhka dhaadheer siday ugu adkaystaan huuliyadooda oo aanay isula rogin, waayo marsadani waa mid furan, xunba badanna waxay taallaa xeebta. Habeenkii oo dhan kabtanadii way diyaar garoobayeen. Markii ay gaadhay saacaddii loo xadiday ayay yimaadeen markabkii laga maamulayay. Isla markay soo gaadheen waxaa loo sheegay inay u jeestaan xagga xeebta Baraawe intaanu waagu baryin laba saac ka hor, lamana afuufin siirigii qaylada badnaa ee dagaalada cabsi laga qabo in la maqlo. Waqtigaa ergeyga la soo diray, wadahadalkuna wuu uga socday Burtuqiiska maraakiibtooda. Boqorka Baraawe dareen ayaa galay, maxaa dib u dhigay ergeygii waqtigaas oo dhan? Su'aashaas ayuu isweydiinayay. Sidaas awgeed wuxuu amar ku bixiyey in xeebta la ilaaliyo habeenkii oo dhan si aanay Burtuqiisku u soo gaadhin iyada oo aan laga warqabin. Waana muhiim in la ogaado dhaqdhaqaaqyada ka socda badda iyo xeebta. Reer Baraawe waxay isku keeneen ciidan aad u badan, dadaal badan ayay ku bixiyeen si looga hor istaago Burtuqiiska in ay soo gaadhaan xeebta. Aad ayayna ugu dhibaatoodeen Burtuqiisku siday u soo gaadhi lahaayeen xeeliga badda, waayo reer Baraawe ciidankoodu aad ayuu u badnaa, ciidan aad u hubaysanna way wateen. Iyadoo haddaba ay taasi jirto, ciidanka Burtuqiisku waxa ay soo gaadheen xeeliga iyaga oo soo dhex jibaaxaya biyaha dhexda ugu dhacayay. Dagaal ayaa halkaa ka bilaabmay,